مشرح مدحوين إنما حسب جم محافظ كي كل مية موسى بيحي عبدي أيام أنت حرقة كشري اسم يال عصوبه لجهر قلي عصب تالك جودة دق مدا عير جابو وحنا مناسبة دي حرقة شري دا عصب تالك أسي جوب شوق يال كها وسيرة دا وسيرة دا عافمات كحنا نضح حولها إيه مسؤولين كلا وجورينا وحال كاسي كهدلي أجان سما عصب تالك عير جابو إيه مسؤولين كلا منا فرحت بينوت هاي إن بقول كي بس شن إيه سجاشن أنتو هراء دا ماتي وحاي منك قبيعة in wasiirku si technical ah u codsaday oo ka kooban afar waad oo uu yiri waxa weeyaan halaga dhigo dib ha loogu noqdo laadan waxa wasaaradda caafimaadku oo wasiirku hormood yahay ay ku balan qaaday in aanay xarumaha waaweyn ka shaqeynay meelaha hard to reach ama adag soo gaaro ama meelaha la tago oo laga shaqeeyo taasina waxay keentay in mobile teams la sameeyo ay dawadiisida oo nafaqadiisid in dhismaha oo kaliya carabka lagu dhuftay laakiin mashruucu wuxuu ka kooban yahay dhisme dawooyinkii qalabkii managementkii gawaarida ilaa laba gaari oo midna ambulance yahay midna land cruiser yahay marka mashruucu intaa uu ka badan yahay mashruuca lacagtiisu waa nearly ilaa 3 million sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay cumar jaamac xaamuud oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha fulisay ee najax construction waxaa sharaf noo ah maanta inaanu halkan ku wareejino buildingkii aan muddada wadnay ee ceergaabo hospital oo ka kooban 20 dhisme 20 ka dhisme oo ka kooban 4 dhisme cusub 6 dhisme oo dubinay oo dib habeenku dib u dhisnay iyo 10 dhisme oo dib habeenku sameynay taasi waxay noo suurogeliyay tiinka halka jooga ee koofiyadaha leh iyagana oo mahadnaqayaa oo ah hawlgallada shirkadda waxaan ku soo dhaweynayaa waftiga sharafta leh inay maanta xadhigga nooga jaraan waxa kale oo ku guuleysanay oo abaalmarinna loo siiyey markaan ku dhameynay muddadii loogu talagalay muddo ka yar inaanu dhisme labaad ka fulino isbitaalka isagana waxaan ku kalsoonahay shaqaalaha iyo hawlgallada shirkaddu inay sidii ay ku hore u dhameeyeen ku dhameyn doonaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xaqle Toosiye iyo musharax madaxweynenimo xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ma maqashan Xaqle Toosiye cusbitaalka dhisay Cabdullaahi Taasana waa been xisbiga kulmiye xukuumadda xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhisay ballanteenu waxa weeye abaal guda horumarku ha sii socdo dhakhtarkan waxaa qiimaha badan baa laga qabtay waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo intii uu xilka hayay aad wax uga qabtay wasaaradda hay'adda shifaad oo iyaduna waxqabad weyn ka qabatay mar labaad waxaan soo dhaweynaa dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dhulalka fogfog inooga yimid si ay dadkeena inoogu daweeyaan oo wax noogu tara aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin dadweynaha salaagna waxaan ka codsanayaa ama ceer gaabo in dadka inoo yimaadeen martida ay waxayna taraaya ay soo dhaweeyaan amnigooda iyo noloshooda ay aad iyo aad soo dhaweeyaan waxaan hambalyeynayaa baaxadda caafimaadka oo dhan shirkaddii dhistay qaranka sanaag gaar ahaan magaalada ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada ceergaabo.